warneyo nimankiina saaqidinta aniga waxaan idin leeyahay nimayahow waxaa weeye danihiina aqoonsada waxaana iska daaya waxyaabahana wax idinka idin shaqaynhayana maaha shir jiraydu maanta degmada doolow ee gobolka gedo ugu qabtay guddoomiyaha gobolka gedo axmed buule canjeex ayaa waxa uga hadlay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka gedo kuwaasoo shalay dib looga celiyey gobolka kadib markii loo diiday inay soo degto diyaaraddii siday guddoomiye canjeex ayaa sheegay inaysan gobolka gedo imaan karin shaqsiyaad uu ku tilmaamay fiidmadoodayaal kuwaas oo ku sugan magaalada muqdisho sida uu sheegay waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankan siyaasiyiinta oo saaqidinta oo saaxiibbadanada ahoo shaqala-aanta ah haddaan shaqo haynin oo deegaanka wareerinhayo waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aada waddaan wax shaqaynhaya maaha wax gobolkan ka shaqaynhayana maaha gobolkan nidaam iyo system buu leeyahay nidaam baana ka jiro gobolkan waxaan rabaa inaan idiin sheego saaxiibadayda baagamuudada ah gobolkan waxba ha wareerinina telefoonada xamar aad ka soo diraysaan oo beenta iska daaya wiilashaan aad soo wawacaysaan ood leedahay mid walba shan qof oo ila qabiil ah inta jaad aad u qadqaadaan oo lacago u soo dirtaan aad leedihiin ii sheegeen meel hebel soo xabadee ama baabuur hebel isbaaro u soo dhigo waxaas wax shaqaynhaya maaha wax shaqayn doonana maaha waxaan annaga hadda aqbalaynana maaha qadiyadda jubbaland ee halkan ka jirtana mid aad sida iyadaa ku baabi'inaysaanna maaha annagu dowladda soomaaliya shir buu inaan galnay waad ogtihiin saaxiibaday waxaan rabaa inaan u sheego meel wax laga xogxogtaa jirta meeshan meel aad wax ka xogataan ma leh madaxweynaha annaga waa soo dhoweysannay waa la hadalnay waa wada hadalnay waana dhammaysannay wuxuuna noo sheegay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka soomaaliyeedba arrinta jubbaland iyo qadiyadda ka taagan inay iyaga gacmahooda ku maamuli doonaan oo ay soo imaan doonaan iyaga ay geli doonaan cid kale aysan ku hadlayn guddoomiyaha gobolka gedo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka ay ka mamnuuceen inay ka soo degto diyaaradda fly national taas oo shalay soo qaatay guddoomiyihii hore ee degmada luuq balse hawada dib looga celiyey waxaan rabnaa nimanka diyaaradaha iska leh waxaa weye niman dhibaato badan bay shalay halkaa ka abuureen dhibaato badan bayna geysteen gobolka mas-uuliyaddiisa meel cidlaa ma aha dad baa mas-uul ka ah dad baa amnigooda mas-uul ka ah maamulka mas-uul ka ah waxaa weeye maamulahayo oo lagala xisaabtamayaa meel cidlaana ma aha nimanka iyaga ahaa oo diyaaradaha iska lahaa shalay diyaaradda u horreysay oo fly national baa la yidhahdaa nimanka iska leh oo kambaniga ah shalay waa la hadalnay waxaan u sheegnay nin ay soo qaadeen oo la yidhaahdo maxamed garduuba inaysan soo qaadi karin ma soo qaadi kartaan baan nidhi sababtaasna idinka ma lihdiin annaga ciddana su-aalaysa oo madaxdanadahana su-aalaysa laakiin idinku ma soo qaadi kartaan waxay sameeyeen nimankii iyaga ahaa amaawirtii aan siinay iyo wixii aan u sheegnay dhaguhu ka laabtay ninka diyaaradda iska lahaa wuxuu soo qaaday ninkii qalqalka iyo dhibaatada iyo waxa uu abuurhayoon u sheegnay maadaama aan ahayn dad wada shaqaynayo gobolkoodana ay ka shaqaysanhayeen ninkii buu soo qaaday dool buu ka soo dejiyey luuq buu adirtuna toos u addiyey anna walaa ka degin waxaa weeye marka dhibaatadii ay shalay abuureen waa tii meesha ka dhacday waa tii guddoomiyaha degmada lagu dili gaaray oo dhibaato ay ka soo gaari gaartay dhibaatadaas iyadaa dadka abuuray nimankaas kambaniga iska leh oo la yidhaah fly national baa mas-uuliyadda iyada iska leh maxamed cabdi berye soomaali cable tv degmada beled xaawe gobolka gedo